iyagoo oon baran xeerkii lagu maamuli lahaabay ayay kamarad la yaacdeen. Adigoo kaaliya oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland jabiyey oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyey oo xeerkii shaqaalaha jabiyey, waa kugu ayaan darra inaad ummaddan usii fadhido oo aad kaaliya u ahaataa adiga, waa kugu ayaan darro. Marka waxaan usoo jeedin lahayn aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ahna guddoomiyaha cadaaladda xafiinta si waafasan qodobka 7-aad maanta waxa weeyaan muddadii sharciga ahayd ayaa maxkamadda lagu keenay oo 2 cisho maxkamadda waa lagu keenay alxamdulilah. Maantana rumaankii xalaalaynta sharciga ahaa baa la qaatay oo ay xaqa u lahaayeen. Laakiin waxaan ka hadli doonaa arrimo muhiima oo xasaasiya maanta ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan in kaaliyaal ka tirsan maxkamaduhu ay Facebook ama baraha bulshada ay kusoo qoraan qoraallo muujinaya iyagoo le qaarkood ay kusoo qorayaan, waan ku faraxsanahay in la xidho wariyaasha, qaarkood ay soo qorayaan saxaafaddu iyagoo aanay baran sharcigii lagu maamuli lahaa ayay Facebook ay soo gelayaan, qaarkood waxay kusoo qorayaan, waan ku faraxsanahay in la xidho saxaafadda. Haddaba waxa weeyaan waxaan isweydiin doonaa sharciyan kaaliyaasha ka shaqeeya maxkamadaha iyaga sharciga qabanaya muxuu yahay? Haddaba marka ugu horreysa waxa weyaan iyagu 3 sharci bay jabiyeen. Kaaliyaasha maxkamadaha ka shaqeeya ee caadaystay waa in yaroo gaara, laakiin in badan maaha, waa in yaroo gaara oo ka tirsan maxkamadaha ayaa waxay caadaysteen inay had iyo jeer kusoo qoraan Facebook-ga qoraallo. Haddaba sharcigu wuxuu ka leeyahay inuu eegi doonaa qodobka 79-aad dastuurka Soomaaliland. Waxa uu sheegayaa ama uu qeexayaa waaxda garsoorku waxay tahay. Waxay leedahay garsoorku waa waax madax banaan oo qaranka uu leeyahay. Shaqadooduna waxay tahay inay u gar noqdo dadka ishaysta 2 qof iyo wixii ka badan, ama haddii dowladda iyo dhinacay ishaystaan. Haddaba wuxuu sharcigii waxay meel uga dhaceen kaaliyaasha Facebook-ga wax ku soo qoriya madax banaanidii garsoorka ay meel uga dhaceen. Sidoo kale kaaliyaasha ku soo qoriya Facebook-ga wax ku soo qoriya waxay meel uga dhaceen xeerka nidaamka garsoorka. Oo xeerka nidaamka garsoorka wuxuu sheegayaa kaaliyuhu inuu yahay shaqaalada garsoorka ka mid a ayaa uu sheegaya. Haddaba waxa weeyaan qof shaqaale ka mid a bahdi garsoorku inuu wax ku soo qorqoro Facebook-ga waa sharci darro. Marka koowaad waxay ka hor imaneysaa arrintaasi, waxay ka hor imaneysaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kale waxay ka hor imaneysaa qodobka 44-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa 3-aad bay ka hor imaneysaa. Waayo waxay meel arrintaas uga dhaxaysaa madax banaanidii garsoorka. Waayo garsoorku waxa la leeyahay waa garsoor madax banaan. Garsoorku shaqadiisu waxa weeyaan inay ummadda u garnaqaan. Iyagu shaqadooda maaha waxa weeyaan inay baraha bulshada ama kaaliyaasha ay baraha bulshada ay ummadda uga sii garnaqaan, shaqadooda maaha. Waana arrin ceeb ku ah garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland bay ceeb ku tahay, waa arrin foolxumo ku ah bari madow bay ku tahay. Sidoo kale haddaba kaaliyaashaasi waxa weeyaan sidoo kale waa shaqaale dowladeed. Way waxaan eegi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda lagu maamulo ma uu ogol yahay inuu kaaliyuhu ka hadlo arrimaha noocaas. Qodobka 5-aad xeerkaasi waxa uu sheegayaa qof kasta oo shaqaalaha waa inuu shaqadiisa u guto si sharciga waafaqsan buu sheegayaa. Waa qodobka 5-aad, waa waxyaabaha ka reeban qofka shaqaalaha buu sheegayaa. Waxa uu sheegayaa qof kasta oo shaqaalay waa inaanu ku kicin fal kastoo liid ku ah shaqadiisa. Haddaba markuu kaaliya Facebook wax ku soo qorayo isagoo ka tirsan bahdi garsoorka, waxa uu ceebeynayaa garsoorkii buu ceebeynayaa. Garsoorkii buu ku yahay bar madowga ku yahay, waayo garsoorku waxay ummadda dhex bay u tahay. Garsoorka iyagu shaqadooda lama rabo inay Facebook wax ku soo qoraan, maaha garsoorka oo ummadda dhex bay u tahay. Markuu kaaliyu noocaa ku soo qorayo, haddaba kaaliya markaad soo qoraysa adigu aad leedahay, soo qoraysa adigu leedahay, iyagoo oon baran xeerkii lagu maamuli lahaabay ayay kamarad la yaacdeen, adigoo kaaliya oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland jabiyey oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyey oo xeerkii shaqaalaha jabiyey, waa kugu ayaan darra inaad ummaddan usii fadhido oo aad kaaliya u ahaataa adiga, waa kugu ayaan darro. Marka waxaan usoo jeedin lahayn aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ahna guddoomiyaha cadaaladda. Sidoo kale baaqaygu waxa uu ku socdaa uu ku waajahan yahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada. Waa in dhammaan kaaliyaashaasi oo aan caddaymahooda hayno. Mid ka mid a kaaliyaashaasi oo Facebook-ga wax ku soo qoray, arrinta uu soo qoray baan la wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa. Waa arrintaas ceeb bay ku tahay garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama garsoorku uu dhex yahay ummadduna. Dee waxa weyaan ummaddan lasoo xidhaya, dadkan lasoo xidhaya, ummaddoodu Facebook-ga isticmaalaan, cid kastaa uu isticmaalaa. Marka lagu arko weliba wax ayaan daraa, kaaliyaasha ayaan daraa inay ku wada qorteen weerkiis aad maxkamaddan ka shaqeynaya inay ku wada qorteen. Haddaba qofkii maxkamadda ka shaqeynayay sidee buu iyaga midda kale inay qarinkan difaacaan? Iyaga ayaa u ogol kaaliyaashu, xeerka u ogolaanaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay adoo kaaliyaayo sharcigii jabiyey oo dastuurkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jabiyey oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyey oo waxa weyaan xeerkii shaqaalaha jabiyey,
waxa weeyaan aniga baaqay wuxuu ku waajahay gudoomiyasha maxkamadaha waa in talaabo laga qaado kaaliyashaasi maxkamadaha ka shaqeeya ee caadiystay inay facebook wax ku soo qoraan inay facebook wax ku soo qoraan goormay maxkamaddu noqotay in facebook dadka loogu garnaqo waa nidaam inagu soo badanaya waa nidaam aynan weligeen arag waa nidaam inagu cusub marka waxa weeyaan waa in wax laga qabto waa leenahay oo sharciga la horkeeno oo welibana talaabo sharci laga qaado kaaliyasha maxkamadeed ee caadiystay inay facebook wax ku qoraan waa sharcigu kuma ogolaan leenaadan sharcigu kuma ogola marka adigu leedahay saxaafadda sharciga bay jabiyeen adigu saddex sharci baad jabisay dastuurka ugu horeeya oo xeerkii nidaam garsoorka ugu horeeya oo xeerkii shaqaaluhu ugu horeeya marka waxaan leenahay gudoomiyasha maxkamadaha waa inuu arrinkaasi wax laga qabto mid ka mid a kaaliyaashaasi wax ku soo qoray facebooka waxa uu leeyahay waan ku faraxsanahay buu leeyahay waan ku faraxsanahay in la xidho wariyaha t v-ga maxamed elig buu sheegaya m t v waxaan ku tilmaamayaa saxaafaddu inay tahay cadowga soomaaliland goormay saxaafaddu cadowga soomaaliland noqotay saxaafaddu waa tiirka afraad oo qaranku leeyahay saxaafaddu waxa weeyaan waa dhismaha qarannimaday ka mid tahay haddii aanay saxaafadi jirin saxaafaddu waxay ay qarankan ugu jirtaa hawl muhiima iyo kaalin muhiima bay ugu jirtaa marka waxaan leenahay dee su-aasha isweydiinta mudan le waxa weeyaan mar haddii kaaliyaashii ay sa baraha bulshada wax ugu soo qorayaan iyagoo ka mid a garsoorkii jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo ka mid a su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan bulshadeenu ama shacabkeenu kalsooni intee leeg bay ku qabi karayaan garsoorkii kaaliyihii shalay wax ku soo qorayay waan ku faraxsanahay markuu garmaqalkii dacwadda uu galo sideebaa loogu kalsoonaanaya waa su-aasha la isweydiinaya waa taa laguma kalsoonaanaya weeyaan marka waxaan leenahay gudoomiyaashu waa in tallaabo laga qaada kaaliyaashaasi caadaystay weliba kaaliyaal maaha waa afar midh oo ku soo noqnoqda dhammaantood iscrewshuut baa lagaga qaaday caddeymahoodana marka loo baahdo gudoomiyaasha maxkamadaha ayaanu soo gudbin doonaa saxaafadduna way maadsantay